horta inka soo aanan jaaris badan isu helin oo inta badan waxa waqtiga ugu badan la aasiyaysaa qof xaalad jacayl kaga warramaya qof xaalad caashiq kaga warramaya qof qiso kula wadaagaya qof dabeetana taa dabood ilaawaysaayo naftiisa qof kale ayaad waqti gelinaysaa laakiin caawa waxaa idinla wadaagayaa maaso keliya idinla wadaagaya maaso keliya maasadan hordhac ma laha sheeko ma laha waxba ma laha adi kale qorigaagaad qabanaysaan marka maasadaasi waxa weeye wax kale kama hadlaysee xaalad aan aniga ii gaara ayay ka hadlaysaa allahuma salli calaa maxamed maasada waxaa la yidhaahdaa duruuf caashiq baa la yidhaahdaa waxay odhanaysaa waa maasa yaroo gaaban wax hordhaca kama horreysiinayo wax qisa a idinlama wadaagayo idinkaa qisada kala soo dhex bixi doona hadduu ilaahay idmo wa idinkaa wallaahi si weyn baa lay qabtay horta adigu waxaad ka soo qaaday qof si weyn loo qabtay maasadaan bilaabaya maasada waxay odhanaysaa in yar idinkuna xoogaa jawi qeyrayna geliya waxay odhanaysaa dunidaa qas iyo hawlo dayac iyo dhib aan waayin marna diifta iyo taaha damqashi iyo xanuun raaga takhar aan lahayn dhaymo iyo doog jacayl baa leh qalbiyada isdoonaaya iyo koon colaad daarin ama aan dagaal oogmin ama aan la kala dayrin dibindaabyo loo geysan hadal xumi u kala duurin dad munaafaq shidi gaarin marmarbay duruuf baasi intay dabarta hawshooda dani kala kaxaysaaye siday laabtu tiri doortay qalbi waqti baa ku yidhi diiday toox iyo naf kuu baahan inkastoon duduucaayo inkastoon dardaaraayo diqi iyo ku wada xeelad marna calafka dawgiisa dood kaala geli maayo dar alle xidhiirkeennii waa dunisay odhan maayo dembi kuguma qaadaayo cadho kuugu dudi maayo eedna kuma dul saaraayo haddaan daydayo raadsho dumar oo dhan soo baadho inaan daalo mooyaane qof deeqa oon deeqo qof dar yeela ruuxdayda qof dabeecad iyo qiime dadnimiyo la dhaqan fiican duwanaag qof kugu gaadha duwanaag qof lagu raaco daacadnimo qof lagu qaato ruux nolosha ii daara ku degoon ku daawoobo sida aan dareemayay dabadaa mihri doono way ka dhan tahay halkaa hawdhaafi